maanta iyo xiqdiga ay qaba cadowgii qaranka weeye muuse ilaahay arxda dheer ha ka jabiyo ilaahay ummadda ha ka soo qabto iduubta carasa weeyaan nacala waxatay iyo wixii lagu doortay iyo kitaabka beenta ka sheegtay iyo habaarqabaha tahay iyo gaajadii gurigii sandaqadee daasantay ina dameerow aad dameerahad reerin jinteenba ku yaalle taariikhdaada horaan daahir hayne ayow aygu dhalay ayow aygu dhalay ee ciilani uma dadan nacala gurigii maan ku caayin laakiin caawa ay iyo wax walba isaahil bay kugu tahay ilaahay ku ciil waa wax la ciilay qofka la ciilay maxaad ku garanaysaan ummaddoo ciilaa waa wax ciilan waa wax ciilan weligiin la hoos maro mooyaanaan cidba kor marin noloshiisana ciilan fooqal ciilan ummadda ilaahay iska daa ilaahay imaanka imaankana kaa qaad ilaahay imaanka kaa qaad awlaad baad dhashay rag xiniinyale oo kaa karta iyo firidnimo walba leh ood xag allihii xag aadameba u simantiin ayaad ubadkiisii laynaysaa ood gardaracdaana gurigiisa intaad ugu timid aad gaarigiisii jajabisay dhiiggiisii aad xalaashanaysaa ilaahay imaanka kaa qaad ilaahay imaanka kaa qaad isi aqnama tiiday iyo xiryo meel laga keenay aanaynu garanahayn ma wax walba loo leeyay hal gedabursiba halkan ka qaylinaya dhulbahantan ka cabaadaya ummaddii oo dhan saddex reer baa nagu dhex jiro saddexdii reer ciise haray saddexdii reerba uu cunay uu cuno hilibkoodiiba calaashaday subxaana allah hana soo marin hana soo marin halka lagugu xisaabanaya ilaahay raxmaanka ima taago nacdal yahay ku socday iga raalli ahaada ayga xun waan ka xanaaqee kasoo baxsaadaa ku soco matabaad asalaam asalaamu calaykum calaykum asalaam waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu kaasi hadda ma maqlaysaa kaasi ma joogto may maqashaa yes balaag meesha waxaan kuu soo diray way thank you ha ma ku yaala socdaa ku soco eedeeda ku soco haa waxaan ku yidhi waa rafadkii u dambeeyey waa rafadkii u dambeeyey reer kulmiye waa rafadkii u dambeeyey dadka waxaan ku dhahay way filan waayeeno haraati bay la sii dhacayaan maanta barkii boore ma tageenna dee waxaan ku yidhi way quusteen way qarhgoosteen marka waxaan leeyahay wuu tegaya ayaan gacmaha isqabsano iswada taagno kulligeenba waxaana weeyaan dee waxaan leeyahay taariikhda ninba waxbaa taariikhda u galee dee odaygan waxaan ku idhay inuu dhalay taariikh xun buu ka tegayaa somalilan taariikh xun buu kaga tegayaa taariikhda somalilan histariga baal madow buu ka gelayaa kolle waxaan ku idhi taariikho badan buug badan oo laga qori doono gabayno oo loo soo tirin doonaa haddii ilaahay ka dhigo marka waxaan leeyahay guusheenna waxay noqonaysaa inaynu gacmaha isqabsanno oo dadku dadweynaha reer somalilan dhammaan bari galbeed hadda waxba ma hadhin waa isbedelkiisi unbaa waxaan ku dhahay unbaa harsan inaynu wax bedelo marka waxaan leeyahay isbedelka si mug iyo miisaan laan uga qayb qaadanno meel kasta ma aan joogno waan arkaynaa dee waxaan ku dhahay reer kulmiye rafadkooda u dambeeyeyna dadka haraati la dhacayaan waxaasina maaha dowladnimo mas-uuliyadna maaha dadkana way ku siisiyayaane waxaan idin leeyahay dadkana waa dadkii isbedelka doonaye waxaynu kaga ciilbeelaynaa xukunka muuse iyo xukumadiisa inaynu farteena ku bedelown dhammaan reer somalilan kulligiinba isu taaga dalkiina iyo dadkiina ina badabaadsataan iyo mustaqbalka iyo future wanaagsan aynu ku bedelo muuse marka waxa weeyaan hadduu dadka laayana asagay magaxumo ku tahay dadkana asaguna wuu tegayaa wuu tegayaa waxa weeyaan magaxumay ceebna asagay ku tahay kolle aakhirana dee dembi way ku noqonaysaa adduunkana dee waxaan kulfoolxumo weeyaan qof dee waxa weeyaan maalkiisa iyo dhiiggiisuba xaaraanka ina dhibaatayso ood cid soo dirto haddii isagu soo diriy haddii dee waxaan ku dhahay qaar koos ee soo direenba dee waa dembiilayaal waa qalad waa cadaalad darro qof iisaan de amnu joogo wadadaa joogo waxaan ku dariiqaa marayo hantidiisi iyo naftiisiba dee maalkiisi iyo hantidiisiba kaa xaaraantamaysan tahay dadkuna dee waxa weyaan waa muwaadiniin xaq bay u leyn dee inay wax bedelaan shalay ninkani dee xukun militari naguma qabsanin wuxuu ku dimuqraatiyad buu ku yimi dimuqraatiyaddi buu la dagaalamayaa maxaa marka aynu kaga arsan karnaa inaynu bedelo keliya marka dee muuse waddankeena waddankeena ka ballaadhan dadka reer somalia waa dad wanaagsan oo goba oo dulqaad badan oo fiican oo doonaya hogaan wanaagsan oo leadership oo waxaan kule maxaan kule hogaanka u qabtay u baahan yihiin kiina waxaan kule dee wuu miiskii inoo saaray maanta marka waxaan leeyay walaalayaal bari iyo galbeed beesha dhexe koonayaasha
دلكينا عن يعني غبضن دلكينا أي برواقة أي نهجا ونعكسن أو واحد كويس بدل دخسلا كينا أي برشة الناس يسوي مال هيد أنا اسبدل كا قريب كنا قلنا أو أنا ست هاجنو اسبدل وما بهنن حبسي وما بهنن أولاد وما بهنن دبودع وما بهنن كلا كحين يا قبيلات يا ققب يا دتك أو واحد كله دكتاتورية لو عقد شغله يو محاكم الشارك إيه أدحرنت هاي إيه كجا عرسته ما وبهن وحن وبهن هاي مستقبل ونعكسن يهرمر مما أنت وحي شر على قد قالمي إيه وحن كده أنت صو كن أن نقد كمانته وقلين أو شرف له أو وحن كده ما أنت أوبت كودن أنا وضد كان مستقبل كهاي سن نقد كوقلين ويا وحي ما أنت نمن كان يكون شقي سنة يعني وحن لأن ولا ليال تا سيدي كاو حين يكون بدل حبط كان وحن يكون بدلنا فرت يا قلنك ما أوبهنك على كحين وحن أوبهن من نمو وأنا صادق يعني كده هذا دكتور على هذا قف كده دوري وقاعد أنا عليكم وين السلام دي هبروها يو يو تشد تشد السيجس يو كل يوم وين السلام من دماغ السلام سولو ويدو هذا مو عصب بعد عن مصا ما أنت ضد حرك لا عصب مو عصب بعد عايش شلا لا دردنا واحد إلى أبيب أوروا أولاقي سودان كي بقر كي جبوي جبويا أي تشيل كل جاي ولا جرحي وتشيل كلا دقيقة مس جرح عادية ولا جرحهم بس وأخلت ده إن أنتي كنا عوضت ما لحق لقى ضغط ضخركم بيتر ده اللي عيد ما يشوف رواين وواو كرسي قلنا يقدم ما ولا على سوكن كعب بحية حد كتاي كرسي قلنا عزلي يا سقي الله وضن كورنيرا على عصتاين يقدم بين هذي اللي نقص مال له سوى كمل كستفرق لني يا وكعير قاب ضبك كشدي وكهات درسا ومد والله ينيا نيجا تقول واحد قد بوي اللي عايز الصبح كأطورة نيجا يرى حلي بانك هاي حسنة دلا وقبوي مرك ماش وحي على بدن بتشر نيجا فرت صوت نك هو لاقيا إنك أنت وانكر نتشر ما قان هيرك مية اللي تاجي نيجا وكم بدن يي أنت يرى لش قيس على عصتة إلا دار شق بن ما يوضع تبرك دار شد اللود وملك استفرق لني ما لاضعت إيدي إلا دلك نك ويني موسي أفرت الله شقيسته دلك باك وين dadku ay u soo dagaalamay hanka loo lahaa walaanu argaysan tagay magaalada indhaas isku waystay magaalada bagaran mis dhulki oo dhanbu xaraashay in dadka tiraadii haga mooyaan dhulki dhanbu xaraashay askarti wax qaadatay 1 milyan oo laana beerka isku dhagan way ku shaxaadayaan waxaan ku yiri dadkii baabuurti kala degayaan oo ku baaranayaan meesha dayacbaayada ka taagan ma garata wadankii saas u galay dadkii Soomaaliland is jacla qurbi joogteen hata in yar baati mis sanadka walaa nacay dadkii niyadii wadankii ka wada naceen ka arkay ninka haysta qurbi joogteen nisa dal iyo dabad uu iman jirto wadanka lacag soo gelin jirta boqolkiiba in yar baatin 20 isha boqolkiiba boqol ay ilmeel la keen jiray wadanka lacagta dib loogu soo celin jiray dhibaato badan ba ka taagan meeshan wad arkaysa maalin beer lacag soo siinaya ka cod dagaalama dad awl baan fariiskaga haynay leey ka cod dagaalama lacagtan qaato si doorashadu u dhicin marka anuu waan yaabana odaga yarniyo ilaa loo daato farta cala casha iyo siga wal qabto xidigta waxa ku dhacay inta xidigta soo noqo dhimi maqadka tuuray waxaan leeyahay amin loo daato la qabto wadanka gacantiis amnigiisa dib inagu soo xushnay la saan nolol ma ahe doorasho maxaan gaarnaa wadanka biliya barba doorashada kale meel kasta safari gelinaya uu waale oo blood ba doorashada ka dhima labada blood buu waale ama inaan iska dayno kursigan oo yaabanay walaa kursiga wuxuu isleeyay ninka Cabdiraxmaan wadanka uu kaaga dambay wuxuu waxa uu sameynayo anigu hadaan ku fariisin way ciideynaya waa sheekada Soomaaliya iyo Soomaaliland ku hayso laba nin oo afrikaan aan maandho tidaawada warwaayada lagu wado nin iskii Soomaaliland ba xunaya baasta suuga laki ka laxma haysto biyo kaga shubaya waan ka ciideynaya way Cabdiraxmaan meeshii ka dambayn aan baabi iyo markaa wayna iska qabanaa walaa wayna iska qabnaa shicibku ka caan adii shicib ku simaan la dir ka saxiyeen wallahi magaalada Hargeysa halka dadku inoo iska xamaalayna wax ma haystaan inoo Ilaahay wax siiyay waxaaba ma ogaba dalka ween lagu soo duulay dadku ma ogaba magaaladooda iska fadhiyaan marka muusan dalka ku duulay mad kale lagu soo duulaan tahay ma ogaba tani waxaan leeyahay umadaas qofka duureystay wuxuu ku leeyahay Cabdiraxmaan baa waxaan noo qabanay Cabdiraxmaan baa waxno dhisi Cabdiraxmaan baa hagaajinay Cabdiraxmaan baa iimaanaya عبد الرحمن حبيبي هذا نكبه ملك استفراق قليني يا هوار قباس
قارت قبطي لا ما ضحك قبط والله دتك ويا بين يا نافسيا وحل يلعب سيده كجرتو هذا شد وافكس الحلوه لو خريا مرك وين اس كسمرنا اس كسغنا دولد الديمقراطيه يا عبد الرحمن نكا قبو انت لو يمانيه ودنك وا واش دولك وا لحراش ملك استوا لحراش maxaa la magaalada hargeysa garan meesid dadkii lacagta soo gelin jiray qurbi joogta ayna way carreen dadkeen maxay dhayn meesha anagu tagi meeno meesha wareer ba ka taagan Cabdiraxmaan ilaahay naga qabtaan dhihi lahaa Muuse ilaahay Cabdiraxmaan khayr qabana hanoo keen ninka qabo siyaasiga dal wanaajayd oo aan ka baxa walaa xaalada xun ba dhacaysa maalin dhogriyana la iska baxo wayahay aad iyo aad baan idin salaamay raaliga hada waa hadli doontaan inta yar ka dhex tuuro waraad yaad baad islaamay meel kasta iyo goob kasta ku kala sugantiin daafaa caalamkii adduunkaba xafadallo baad leeyahay aan horta halkan ku wasoconaya oo shana laga dhigay maayo hadduu ilaahay yiraahdo waa la idmana ayaa maayama kamidana dalka waa laga qaban doonaa laakiin intu Cabdiraxmaan imaanayo dadku afka dehesan maaya ooshana dhulka dhigi maayaan ooshana saraa loo haysanayaa af iyo adinba waa la isku raacinayaa halganku bari mi galbeed waa ka soconaya meeshan qabiil ma haysto isaaqna ma haysto habar awalla ma haysto sacad muusana ma haysto xuseen abukorna ma haysto reer samatarna ma haysto dalka waxaa haystaa niman la yidhaahdo heego oo cid walba leh oo ciise leh oo samaroon leh oo isaaq haan walba leh oo hartide ayaa waddanka haysta nimankaasi waa niman kooxoys urursaday heegaaleera iyo calan cas iyo nijaas cid walbana cidde heegaaba kaga jirta daacuun baa waddanka haysta kaas yar biixi meesha ku ururiyey cid gurigooda lagu weeraro budh iyo faashash lala dhacay iska daaye haddii dadka aad aragtaan iyadoo adday dadka kurka sare ka gurayaan waxaa cid ku fadhiisanaysa lagana haran maayo waaba ay kusii dararaysaa waa barto bulshadu isku sii raaciso hase yeeshee nin kasta wuxuu geysto ayuunbaa horyaalla dal iyo dadba way xumeeyeen waana baabiyeen laakiin ayaama ayaamaha ilaahay ka mid ah oo iman doona waxaa la arki doonaa iyagoo waddanka siday dadka uga weerinayaan ay dad badan maanta qurbaha iyo dabad wareeg u yihiin dalkooda hooyooga wareegaysanayaan iyagoo oo waxna ay dalka ka wareegaysanayaan waxna lagu dhugtamaayo oo ma baabuurinta dabada loogu xidhay laamiyada la jiiday lagu xafarayo wallahi inay ma doontii billaahi ee bulshooyinka waxaan u sheegnaa inaanay marnaba isdiganin ee reer Soomaaliland isbeddel doonku waraad baad islaamiya ku socda salaamu alaykum assalaamu raxmatullahi wa barakaatu soo dhawaaw ugaas meel laga horeeyaa ku soco maayo ku soco بسم الله الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلاة الله والسلام عليه على آله وأصحابه أجمعين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته أنت صارن يو قبلها قايا بدرك هم ذا صارن يو يدو هرسو جي ترسيس محاكرة مجاهد تقولك نقول بنيك سوريري يو نيك تحاول تلا لك maxaa ku raadayay shukri maxaa ku raadayay flash user mandeg araxsan dhiigeygi maay araxsan istusad ee bariya ku baaray xagal qabta mise ma joogto si uu cunay ma kala dhamaatay salaam istus faraali ismiye lawrin jiray adana nadar ku salaam ya sidoo kale dhamaatay yesal tiri tiri wada salaam iyo barko hore dani horta inin baa maxaa ku raadi ila idinka leey gabadh ku fusaday oo dibadna waxa la leeyay waran dad gabadh ku fusatay maxaad gabadh u dishaad aad isugu dagtay labada dilist wuxuu warmay war rafadkeedii marka waxa weeyii warartan way dawladdu markay si dhacay soo rafad bay leedahay
واحد دولة كستابة كتير صرفت بلاد لكن وكان رفت حني بدون أدى بحاكو راضي هنتبه قارتا مدي واحد ترى على كرسي كاكي عمال تشبهت باكو بحدا وين دا قارتا مدينا عيالك إيو بحاكو راضي قوف الحنة إيو نين محترم ومال المرأة إيو داد أبرا حدوبتا إيو إسلاما يعرون واحد ترى واحد كشغير سبا قرمينا دي وحاسي كوريكتا hortayinuu ninkaas dhacayo oo tagayo oo siduu ku tagayaaray tahay ama dagaal ama baarlamaan labada mid ku tagayo oo waliba ku dagaalamayo mooyaana doorasho inuu ku tagen musabbixi aniga waraabay sheegay ha ninkaas tagimay ha marka iyo qora war ninka maanta isagoo oo laba bilood u hadhay lixda habeen ama ka tan habeen meel walba ciidan ka dhigay ebber baciidanka geey ee wajaha geey ciidanka ee ku wiisire wajaha geey tu soocay saacmuro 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 ha saacmuro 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 marka xoolaha soocay waa taqana geeyay kibili ee yiri idinku hadhimanay halka jooga waa true story qaarna gacan libax geey ee yiri gacan libax fadhiya qaarna geey maxaa ku raadi ilaahay kale abdaan iyo maxaa ku raadi ilaahay kale la faruuq ee maxaa qaran magaalada Ismaaciil geey Arabsiyo ee wada qayb qaybiyay ee farantii laga baahnaa iyo ciidankii qaranka waxa uu ogeeyay xitaa warrinkaas baa ila tahay doorasho inta la qabto la yiraahdo waa laga helay ayuu ku tagay maya waxa uu dhawaa guuxad ha dadka qaar baa la gooboyay baa la yiraahdaa ninki baa odagii baa maanta isla mar xadduuta sidii barxad u tuubtay maanta waxa arkay barxad uu booqanayo musharax aawara obar xisaa dubay aawara waxa arkay odayo siduu dubay hado nabarada tusaya yarkii wariyaha waaye gobooyo doon maaha waa wadari doon dadku way intaa fahmaan gobooyo doon maaha waa wadanda Soomaalida waxa taa markaad nin ku socoto nin baa loo si mara ha haddii Soomaalida kala wax taa ninku haddu kaptan faygeeda kaaga istaago kaptan ninku haddu kaptan faygeeda kaaga istaago waa nin dagaalkaaga doonayay wey war ninkani kabta feegeeda uu dhamaystay laakiin ninkani wuxuu ku socdaa waa wadani doon ha waa wadani doon gabooyo doon maaha xildhibaan doon maaha reer doon maaha waa wadani doon waxa booramay imika loo kicinaya waxaa loo sameynaya waxaa rabaa ninkan inta la xiro booramay inay kacdo oo ka dhacda tiwaas caarada kale laakiin yaa loo darliyay waa wadani doon inaan doorasho meeshan iman وريركن كرسي مشرح شرحان شرح معارضك اما محاكو رئيس بهاي اسمها سكو قبتي هلا فهم مصبيح اروح ارلا مصبيحي دور شو يعني لسوي ما انتي لاس على الوصة شو هيد نكا ان بارلام خاص كفرستان ودب دبيلي كريمينال قرن وقلي يحل كلاك قار ما انت سأقوه دينا وحا ارلا ها وار ما تلين يعني لسوي تكاسي دور شو سوي ماي baarama ka saka faristan hitaa ina haasho meelo balga caay wala le maato ximelo meelo balga haa oo na wuxuu diyaarinaya shbiishin kiyo haa maxaa ku raadi inu maxaa mtu la maxaa ku raadi anaba waxaan ku raadi waa laga qaadiya waa ka ina haasho maato wuxuu diyaarinaya waa kaaso ima ka xeelayin buu waa kaaso ina haasho diyaarinaya hawsha iyagu way ogyihin wax walba wax ogyihin cadowgooda ha adoo aan wixii jirin ba wax la diyaarinaya ma jirin ayay ogyihin halka lay dabayshu ka xigta cadowgooda sida fiinta roobka uga qayliso inuu goyn doono inay inuu dili doono aan ogeyn ay uga qaylisaa u sii qaylinaya laakiin og moogin anana wala lagu dhaxda turqsanaya moogin anigu waxaa odhan lahaa war ninkaasi doorasho ku tagi maayo ninka baarlamankaas imika jas haddana dembiyadaysa ninka inta laysugu ururiyo oo dembigiisa waa lahaya laysugu ururiyo ha laga fadhiisto xilka laga qaado kolleba u dagaalamayaa qaar baa waxay ugu yidhaahdeen haddii laga qaado uu dagaalamaya qaar kalena waxay ugu yidhaahdeen maxkamaddu ma haystaa waa maxkamaddu waa haystaa laakiin maxkamadda waxa weeye ninka maxkamadda haystaa deewaani qaranka u shaqeeya waa loo iman karaa ha waa la tagi karaa guurtidaba isaga u shaqeynayso gacantiisa ugu jirta baarlamaanka kala marsaa gacanta ku haysta maxaafisku kala marka haysta waxaasna waa la bushkiriyay waa loo bushan karan karaa ha waanu ka qaadnay xilkii aad u yiri jaxaa jacalo inaad erkiiba taayay dee wakaasi soo cid oo difaac
isagana waa laga fariisan karaa wax meesha wadankan haddii ninka la isugu tago meesha nin baa haysta sharcigu waa nin aftidu waa nin doorashadu waa nin boolisku waa nin militarigu waa nin maxkamaddu waa nin nasjiifyaala bannaan dhisixyaala ballaan u malayn maayo oo u malayn maayo inay ina gaarsiinayso inaa dadalka meel igu qora inay aawe masaabee baa waxaray talo ama waa konton ama waa lixdan ha u malayn maayo 13 oktoobar tana caawaash afar saddex kaji todoba toban baa saddex afar laga jaraya sagaal baa haray sagaalkaa habeeni iyo laba bilood baa haray walaba bilood sagaal habeeni ha waa bisha sagaalaad bisha tobnaad ha iyo intii 13 casho afar laga jaray waa sagaalka labada bilood sagaalka habeeni waa lix casho sagaal lix casho wey inuu ina gaarsiinayo malayn maayo waa ninka shalay ciidamada diray ciidamada yiraahday waad afka casaa intuu duubtay yii waa soo tababaraya ay bil qoy maqnaadee ee maantana u qeybiya afarta qabmade lix bilood dhibooga ugu yar la qaato laba bilood waxay maqnaa bil iyo labaatan habeen maalintii la qaadayey maxamed taaniya qaaday kan booliska sti erad sabaqaba jirin iyo maanta intii laga jooga waa bil iyo labaatan habeen way soo noqon soo celiyey mataasaa tababaro dhibooya waa waa yaab tabliqiinta ayaa ka badanba oo afar bilood la baxa marka waxa weeye war ninkan meesha uu ku wadaa gulle iyo bille iyo tulle inayna dhaweyn hadda wuxuu rabaa inuu dadka kiciyo in dadku islaayaan in iyaguna wada dhaqamoodkooda la laayo in dadka kale la laayo in wax la islaayo in wax dhacaan ayaa waxan oo dhan loo sameynaya ha marba mid meel kasoo taagayo odayahayo oo fulaa sheeganayo oo isaga la socda iyo mid maxaan kula xildhibaan hore ah oo isaga la socda iyo mid gacan la iyo mid lug la iyo mid kale iyo mid kale anaga reer ahaan sharaf iyo karaam ha muuse haddaad reer u maagtaan jabac baa u samaynaysaa hadalkana waa idiin sheegay waa idinku celinaya maanta abaastoorkii iyo aqoonyahankii iyo maxaa ku iraahday brofesoorkii iyo siyaasigii iyo maxaa ku iraahday kii dhaqaalaha bixinayey iyo kii ganacsadaha iyo mujaahidiintii dhammaantood sacad muuse ama sumeera walwadani bay joogaan ha marka sidaa tahay halkaa markaad muuse hadal haysaan inaad habar awal u maagtaan malba fiicina oo aad jamac u samaysaan nin bilaa jamaca oo tuu doonayaa ninkaas waa wintid heer walbaynbu ka wataa waa kulyan kuwa uga waaweyn baa gaxaajisa sulub baa ku jira cawil baa ku jira warcad baa ku jira ka booliska haystaa ku jira karaamiyo sharafi naga muday laakiin waxay noogu suntan yihiin kulmiyo un waxaan ku dhaleelayna kulmiye heeraha inta kalena waa sidaa ile heer walba inbaa ka jirta warbeeshaasi system baa jooga waa kulliyad dhiigmiirataa oo ninkaasi isaga qof hadal ku soo celiyaan lahayd arrinkaa halkaa laga dood halkaa laga buushkareeyo yaan habar awal la sheegin maanta afarta bilood u dambeeyey habar awalba xisbiga imanaysa ama ciise muuse ha noqdaan ama sumeer awal ha noqdaan inta isbedeshay wixii hore dhan girif girif bay ahay isbahaysi yaabar jecla iyo girif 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 waa turusto maanta mawjada wax dhaqaajinaysa xisbigu u badan yahay ee muuse uu ka seexalayay waa ku soo biiritaan shalay daraa u dumsa reexareed bay waa kusoo biiritaanka wadani wey war ninkaa jabac ayaan loo samayn ninkaasi jabac ma haystee jabac ayaa loo soo reerka afligaadada laga daayay oo 10 qof ee media ku jira u soo dirsaday lifeka ku jira yaan loo maqlin oo maxaa yaa reer ugu sheegay aad bay idin salaamayaa wixii dabadda ho dhaweyn iswareysan waa join on sleep bikli fadarkandes aabow jaamac qabrigiisu maxaayada xaanjarisujeediya qurudhum qurumja ka qaati kafee wewe gojaadabaraagaaaatiinba macal joonkiin waalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu waa qabriga subxaanyada joonkeeda orwa waarbal sug lagama dhex gala dee ku soco xanuun weyaanio ilmaha waa lay daba dhigay ilaa iyo goojaxde kaa waa lay daba dhigay soo dhow libaaxow maarta oday yiinu maantana oday yiin la dilo dab dhuusay oo maxaan kuri isaga inankiisa baa la dilay
عداد لي بالا ديغي بدنا وخا لا ديغي برعو بدنا وخا لو قيبي غبيله يي هرغيسيو بيرتي او كا جامعدا اس كخباي انتاسا لو قيبي عيد كفرن بو كو جيرايو فرن بو كو جيرام خا فرنت لو قين وي بحابته لو غو سوروي هلكن ما فرن با اودل ما فرن با فخا لو غو روي كون يس كون يو افر بقولو انن با لا ديغا اودل بحا لو غو ديغا ماركا ورنكر دورشو وما جيدو نيكل و دون يا كوت بو انو انان دورشدا ليس لا غاري حدي دورشدا ليس لا غارنا دورشو خور يا حرار نكون ميس حدي دورش لا غيهلنا نيكل لا كحاين ما يا مربو غلني ان وين نقانا ود كان نو حدي مورن كوبتو ميلون با لا يدهدا غدي يو خبا مرمره او ديتنا ميلون با لا يدهدا هبل با هبل با هلي لا اسك يدهدا وادوغي دورشدي سيلاي هلي او سيلاي هلي وخا لا يدماد هلي iyadu siilaay helay oo habeenkii labadii habeen oo horeysay la leeyay siilaay helay maanta dib sheekada kale isbedesho ilaahay uu naxariistay abdu waraabi oo odayaal guurtiyay waxba shaqeeyo deetana waxa la yidhi maanta waa laga helay maanta waa laga helay ninkii siilaayo oo tag uu soo taagay inuu nooc laaliyo nooc uu dhigato uu garan waayay markaan iyo doorashadan haday dhacdana doorashadan waa in diyaar loo ahaada oo waliba anigu waxaan leeyay warriyow A iyo B ba jirtaa wa hadii A laga dhigo doorashada waa in plan B ay lahaadaan mucaaridku plan B way la yeesho oo mucaaridku plan B yeesho hadii plan B ga maanta la waayo oo sida ay mika ay tahay doorashada lagu galo iyadoo plan B aanay si dhigan mucaaridku meel plan B waliba macquula oo macquula hadalka fina faahfaahin badduriya plan B macquula hataan la dhigin waxa la leeynaa waranka uu gali weedhaad uma gasho war ninkanu meel uma socdo waa inay mucaaridku plan B yeeshaan oo ay ku dhaqaaqaan waxa laala iyo waxa mucaaridka taageero waa inay weyn heegna hadaan si kale oo muuse kursiga looga furfurayo ma jirto waa loogii 500 shan iyo 800 mucaaridka helay dadka wadanka doorashadiis 500 shan iyo 800 haddii iyagu helay ayaa muran imanaya muranka plan B da u taala mucaaridka waa noocma waliba nimanka siyaasiyiinta mucaaridka ay maahe dadkan taageerayaasha ah naftooda iyo dhigooda iyo dhacaankooda baa ee wareegan xisbiga ku shaqeeya dhaqaale ku shaqeeya xisbiga ma bixiyaan nimankan xilalka ka haya nimankan ma bixiyaan xisbiga xilka ka haya waxa bixiya shacabka taageera bixiya shacabku waa inay plan B yeeshaan dhaqaalahoodii ba gashay naftoodii ba galay maalkoodii ba galay dhowr iyo 10 sano ayay ka soo shaqeynayeen inay mucaaridkan taageeraan oo ay iyagoo isbedel arkaan imi kale isbedelka diyaar baa loo yahay maalka kulmiya ayaa naftiisa in la badbaadiyo loo baahay waxa loo baahay in amadu muuse biixi dhalay maal naftooda in la badbaadiyo waayo ima si joogi karaan haddii aabihood sidan wadanka u sii noqoto ma sii joogi karaan haddii wadanka waranka la iskula soo baxana ima joogi karaano iyagu ma iyagan joogi karin waxaa loo baahan yahay inaynu nolosheena ka badbaadino oo shacabka ka badbaadino oo ubadkeena ka badbaadino oo aynu dhaqaaleheena ka badbaadino oo dalkeena ka badbaadino oo ciideena ka badbaadino oo baddeena ka badbaadino oo midnimadeena ka badbaadino oo qaranimadeena ka badbaadino bal duuriyo se maxaa mucaaridka inuu hoggaaminayo plan B u yaala plan B mucaaridku way dhigi waayo somaha shacabka taageera waa inay plan B yeeshaan plan B u taagan oo jare waayo shaxda markuu jare ku taagan yahay aad jare ku taagan yahay marka ka laga qabto jarahaagi waa dhacsa meel halis ba taabanaysa jarihii haddii taa doorashada la inaga qabto jarahaynu degi lahayn ee aanu ka dhici lahayn kii baa la doonayaa kii maxaa looga baahan yahay nimanka siyaasiyiinta oran maayaan sheekada plan B gaas aanu leenahay waa in plan B ga dadka taageera xusbi oo xusbiyada waa in plan B yeeshaan waa in kulmiye meel xunbooyna dhigay ciidamadeenii u jabiyay waa nooc kasta oo inoo galay Soomaasa qoyn ugu bilaabay dhaqaalaha inoo noolay dawlad baa inoo noolay waanu faani jiro laabtaasan garaac jiro nasab baa noo noolay war marxab shibu naga dhiga
مر أوروبا نقدّيك مر عربو نقدّيك مر نفط نقابو نقدّيك مر وح نقدّيك وح لا يرسمهالي أنت هسه تشربون رأي نصب كيجي وروان كفتمي شرمر كان كلا ياشو صافر يستو لابتن قرعة جايم كم واقف طبعا وسكن أفاوا ورمع كفتن كيمو نقدّي كل مية مر كاو حنوبة هني أنت أمي دونه أو بلين بي ولي بحطان سنة كامان موسى هيا وين ولالينا وين ولالينا سوى حلو بهاي بلين بي يو حلو من وين أرجع نحن كنا نطور الشقة بنا أنت إسك عيارة يو وان إذا ما دي ما بيسوي شيء أنت إسك عيارة يو نورما أنت أمر كوس الله حنتا وعسكوك هيك يعني وعسكوت بريدتي على أهرم أهرم كاستي أدي غورا داليسو أيها الدبل دجا مرك هيك هذه يشر مرك هذه يشر هبلها مش حرد يشري مرك ما رتي غوريسو يتي لاركة ده موك غوريسو يتي هبلها مش حرد يشري يسوي هو غول ترى يستوى لو مش حرد يا ما لارك ده مش حرد يو غول ترى ولا صعدة وتاريخ نقول رسوب إنه دل كأنه دمو وتاريخ نقول رسوب ما ده وينه إنه صامر أو كان كليته والله نارو أرق وإني كأنا مالين هل غول كأنه متى تدوب سنة ما ده وينه marka waxa loo baahan yahay ruuxan in laga hortagaa loo baahan yahay war dadkii waxa dadka wax bedelay dhalinyarada wax bedesha war waa in dhalinyarada mucaaradka taageerta heegan ku jirta heegan wax doorasho oo xor oo xalaal oo tacas ama jirto si kasto oo loo ilaaliyana si kasto oo loo ilaaliyana muuse muran waa keenaya murankii muuse maxaliga go'tigayaba meesha taala maxaliga go'tigayaba meesha taala chaanisiy wala haya chaanisiy badalo bilimbiya jira war chaanisiyadan dadka ururada taaxsbiyada taageera ka faa'iideystaan wali ba isbahaysku ka faa'iideystaan waxa loo jeeda ururadan kale looba jeedo awalba ururadan kale waxay ahaayeen semi station bay ahaayeen kulmiya war urur kan la yiraahdo ka iyo wadani iyo uud akaw akaa hadlaan wadanka sidii loo badbaadin lahaa waxan meel loo midoobo meel loo midoobo maadaadi la wada midoob waa inay labadii maalintii dhawayta midoobe ka hayo wadani way midoobeen waa inay balan bi yeeshaan hadaanay balan bi lahay balan bi ishaara waliyo mid ishaara way la yeesha ila waxa la yidhinaa waranka uu galay weedhaad uma gasho marka in badan bay macaalid ku tanaasuleen in badan bay tanaasuleen waxa la yidhinaa halseegin habari ma dhali maanta maalinka maanta anigu ma arko doorasho وتورشو ده سماركو يا ميسكا غراندي حاجه ثاني هنا استنى نقدر سبال عادي ورا ميسكا نقدر غراشتي انا وير على سو ما كل ميا حند امنا يا ير على ودا يغ دول قادنيو يا اروا كان حق لي ستوري يمك حالي سوريو قال الى رياده ور نيكي هبنكي يريد شوان شوتمنه ور دورت بري قودي قولدي كلا كي واقات شيت شوتكي هبنكي يا والله اسكو تورتوراون كلمتاسي ولا يغا يغا تا كوار اودغا مانت اودغا مانت لي دوار ما داوت يا اودغا سوا اوداي ميل ادق وا لباح ونين ميل ادق وانين ادق او ان لا مرين وي وا ددك ان سقجان كهاي وا ددك ان لالوش قاتا هاي وا ددك ان لا ييبسن كرين وانين هان يا هيميل له وا ددك هل اداي غله وا ددك دونتا وعاني سومالي لا كو جيره ورنيو حاري وريو معارض معارض بين معارض حارق واي منايا حارق واي منايا حبس واي منايا ولا يسريح يا ولا تقالم يا مير ول بقوا الله إنك تشوف رفرينا يا وحاي ول أو أين جيم بقوا الله نقول سمعني سه تورشدو حتى يبدأ سوين البلينبي بلينبي لا آن أو وحال البلينبي لا ورموسى وافلي موسى وافلي وايو موسى موسى وانك يا ها سهن كها بريجي دلال لقالي لقالي بورمي horta bari cid garada si bariga la galay een ninkina ina loo jiray maxaa loo jiray ina weersabay muxuu ahaa waniyo kii muxuu ahaa wani ilaawayle buu dhintay ilaa uu xaristay ayaa boora ma galay ninka sahanka ahaa wuxuu ahaa muuse biixi waa ninka dad aan boora mi xabad rasaas lagu ma haysan dad shacab ah dadka bariga la leeyahay shacab bay ahaayeen shacab shacab bay warniyo dadka shacabka waa ninka gartay shacab la dhac rasaas ebari markii la yiri rag baa laga diray nima jabhadii waweynada yiri ka soo baxo meesha ku ka soo baxo waxa ka haystay ninkii Cabdiraxmaan Tulwaal oo oran jiray baa yiri waa ugu la guntada dabeytana waka yiri
ودين بدن بان للاين يوانو ارسلني موسى بيحي افكي ساسا وحكوا بيه سغاشي كسو بحضي ان بدن بان للاين يوانو ارسلني وطمر وماتو وعيال نين حبات كل ذي ما تشلو ورنيكو هدانو نين لدتك عالما يال لدتك عالما نين وحبات كله ارتاقين وإن قميد وينكو ورنيكو نين حبات سيدين وماتا دول لدتك عالما وان حبات كوكو صدعي إن لدتك عالما تعيب بيكو تاينك وإن قميدكو مركي كروشي حبات دول نانتا يلا بلك لسكا ورابين يابو تاك عالما مركاسو وحيس ريتا مركاسو كالين أدقلا مركزو أما كلن تام قول يستا أما قول ده رستا سن الشعب حبض إنه لقوره ورد مجال الدلال لا يراه ذا إيه مرت الدلال بور مركزو سكيسا هو قبي برمالي تقول قبي بقى قيد حكى حكتور أنا ولا مي حكى كسرن تبال وقفت ويوشي وأني كتير مع عريشي يركو كشوب بادرال عقل جيسا وسيء بادرال عقريات ما تكوت تبادرال وكشوبي إم علامي سألوا له ليبوها ودقن اينا لهين بوليهي مركا مانتا مانتا نيكا وان لي سوريي وحا لي روحان هورير هورا لو ييلا وار موسى وا شخصي هدي بارلوان كاس مانتا كفريسا وايو اخيره وديري وايو او اخيره وديري وايو نيكا بحا كبدل لوره واي ورا اما ادير كار اما شر وان ريدني وان ريدني اما اقول قولو اما ادير كار هدي ويراهو محكمة داي يسوع علنا سنة الله يرحم أبصرنا محكمة داي يسوع علنا سنة هذا روح مشقين ما يسال الله يراهو روح مشقين ما يسال الله مدعوين له أهم يسيب دين خصبي ما يسيب يا وارتدى أخو قلاي نبش لقوم قصبي كرو مركا واحد ليلي ورا لقط تباب هذا اللي يكلي يا الحين هذا اللي ير يهول بده بلو بعيد وان سلام يا دمان تيمبا إيمانك تيجيني ونقول توم هذه قصورك شامر كان لو كل مدد قلاي يكلي رهلو نيكا ليدا هذا شو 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 أرمانتي أرمانتي اللي بحل اللي بحلقه ده مانتي بور ملا قلاي ديرا مركي هلا ده إنا حبنا إنا حبناها نيكي عيدا كويتي إنا حبناها موسى نسهم كوها سانك إنا حبنا نين نظيفة بوها نين شعب قلاي نيا موهين زان نمو وذنا نيكي أمريكي بحبها صبح بور ملا قلاي أيقوه ريسي نيكي إلا لا يتطك شعب كا عيدا كي وتي كوام ربو هاي شعب كلاي طهر كميا عيدا كابر لسينا لورن قف كذاركتان اشف هدا اذاركتان قف شعيبا دي لياس نكو دول دينا ميا صدح نين لقو دول دينا او مركز دنبت الشعب اللاي قالي كي دبا ميا دبلو قصة عيدا كيا السلام عدو نمك قال لين ناين ناين او قراء كشي ماشا ناين ناين او كليا كشي ناين ناين عيدا يهدو على قرن ايا عركو بور ميا قلين يو حقا دور رسا انا هذا الكوبور ده كي كسر سعر ايه بيه هذا ما كي تمسو عليه عيدا كي هاي كوبور صاتي صار زي عمرك اللي سيه كوبور اللي ذي قفك نيك هذا اكتر اني تشعي بدي لايا انا هذا الكوبور بدبادة قرن بيه هاي دو واتي ليدي بدبادة قرن بدبادة قرن سايا هاي بيه دو هذا الكاينو كالحل هذا الكاينو كالحل انه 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 كشي ايداتك شعب قاسو بحيل لاي سي دور كي ميانا كوبور عيدا كي كوبور سوشو بن ميان ciidan kala faylina nambar la siinin miya la oran ninka qof ciibad dilayada aragtaan wajiga ka toogta amar baad ku qabtay inaad ku duldishaan inaad garanaysay kala mooyana saddex nin oo ciidankiina neena miya ay dad shacab ay go'lay hadana bartiba saddexdi lagu dilin isla boor ma gudaheeda miyaan amar ciidan kala siin oo oran neen neen dib uga saara meesha ilaa koodbuur miyaan dib loo soo wada bixin miyaan ciidankii dil agtiisa la dhigin neen neen markii dambe koodbuur miyaan ilaa seerax soconin ya aadi kale war 999 mad ciidankii markii hore dadka leeyay ee wax baabiyay 99 buu aha 990 Cabdiraxmaan Tulwa iyo Cabdiraxmaan Tulwa darewal ninka la yiraahdo Cabdullaahi darewal ninka la yiraahdo waxay wateen koodbuur bay wateero waa kuwii ka soo saaray gabiyada ciidanka 99 dib loo soo celiyo leeydi hadda hal xabad oo qashir ridan kan baa la idinka dhigaya sheekada taasa dhacday oo waa way ka badbaadinaya shacabka bay ka badbaadinayay
معاملين واحد بابين بحر هاي بابين أو كرة تجاري بابين سيسو يو سيسو كررنين أو سدح سيسو بكررتين بحر بحر كررنين وتد باب الصعود ما يهاي مركا واتيل السوء عليي واحد يقول سوء عليي مالك صوص قيصد دلع أو يلا دتشي أو لا لورين شري بري ليس كلين شري محل لورين شرب بير هاي برتاس عيدا كا نين ليسود تشي مركا عيدا كي بيش سيد شوقي إيه ليدات كأب